فورم كوحو أها بقل سيديت إيو أفر أقلاء الشعب كأه صدن إيه الليح أقل كسرع وحا أقلاء دي قلاء الشعب كبقل إيه سيديت أقل كسرع وحا أقلاء دي لباتن إيو كو سيدا ترات وأنصح إشركن وعينو حيرين ayaasha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya oo ka duulayaan baqaadka geediga dhameystirka dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii 10aad ee kalfadhiga 4aad ee baarlamaanka 11aad waxay ku ansixiyeen raaca wax ka bedelka dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya sida ku cad qodobada 63aad 71aad iyo 136aad ee dastuurka ku meel gaarka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ayaa awood u leh dejinta habraacan iyo habraacyada kale ee hagaya hawlaha gudiyada isku dhafan iyo arrimaha dib u eegista dastuurka si waafaqsan cutubka 6aad ee dastuurka ku meel gaarka iyo xeerada saadiyada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya habraaca wax ka bedelka dastuurka waa xeer qeexaya habka loo baahan yahay inay u wada shaqeeyaan labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya waxaanu tilmaamayaa hannaanka kulamada wadaaga ee labada aqal abraac al-ansixiye waxa uu nidaamiyaa doodaha xildhibaanada oo ah inta xildhibaan kasta oo aragtidiisa ka dhiiban karo oo ah deeqadaha ku xusan xeerosaadka labada aqal shir gudoonka kulamada wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo abraac loo marayo ansixinta wax ka bedelka abraacan waxa uu tilmaamayaa guntanka mukoramka kulamada wadajirka ee labada aqal ee gaarka ah wuxuu ku qabsoomayaa in ay goob joog yihiin 100% iyo hal dheeriya tirada guud ee aqal kasta ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 24aad farqadiisa koowaad ee xeerosaadka golaha shacabka iyo qodobka 27aad farqadiisa koowaad ee xeerosaadka golaha aqalka sare sidoo kale waxa uu raacan sheegayaa in gudoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta ay soo saaraan shintiris waqtiyeysan oo ku saabsan kulamada wadajirka ee u gaarka ka doodista iyo ansixinta hindisa sharciyeedka soo jeedimaha wax ka bedelka dastuurka soo jeedimaha kala duwan ee wax ka bedelka dastuurka waxaa loo tiranayaa 3 meelood 2 meel tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo 3 meelood 2 meel tirada guud ee xildhibaanada golaha aqalka sare si waafaqsan qodobka 136aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddaba muwaafaqsan yahay dastuurka habraac al-ansixiye habraac al-ansixiye waxa uu waafaqsan yahay cutubka 15aad ee dastuurka ku meel gaarka qodobka 17aad xarafkiisa A ee dastuurka ku meel gaarka ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya iyo xeerosaadyada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya